war qoraalaha lagu daabacay mareegta Twitter-ka hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee ayaa lagu sheegnay hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ay hayaan digniino halis ah taasoo la xiriirta shir qolay nisa sheegtay in Al-Shabaab ee doonayso inay ku disho madaxweynaha madaxweynadkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble taliska hay'adda nisa ayaa qoraalkan ku sheegay in shir qolka Al-Shabaab uu hoggaaminayo sarkaal ee magaciisa ku sheegay Maxamed Maahir waxayna madaxda qaranka siiyeen warbixin ku saabsan qatarta ay maleegayaan maafiyada ISIS warka qoraalka ayaa ka soo baxay hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya nisa ayaa u qornay sida tan waxa madaxda qaranka siinay warbixin ku saabsan qatar ay maleegayaan maafiyada ISIS oo ay rabaan inay ku beegsadaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha qaranka Maxamed Maahir oo xubin sare oo ka tirsan ISIS ayaa wada fulinta qorshaha dabagal ayaan ku heynaa cid kasto oo ku lug leh ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Nisa qoraalkan ka soo baxay Nisa ma jira xog faahfaahsan oo ay ka bixiyeen iyo cadeymo la xidhiidha digniinta ay soo saareen si kastaba ha ahaatee soddonka bishii tagtay ee meher sare ee wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in fariimahan jabaada ay soo gaarayaan isagoo sidoo kale sheegay in ciddii dishay xildhibaanad aamine maxamed cabdi allaahu naxariistay iyo sidoo kale shakhsiyaadkii dilay sirkaalad ikraan taliil faarax ay hal qof oo isku ahaayeen sidoo kalena fariimahan jabaadi ay soo gaareen isku soo wada duubay culaysay kala gedisan ayaa ka dhashay hannaanka geeddi-socodka doorashooyinka Soomaaliya oo sanad iyo dhowr bilood si cagaagaynayso xilli khilaafka u dhexeeya madaxweynaha madaxweynadkiisu dhamaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo cirka isku sii shireerayo waxaana gabagaba ku sii dhow doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyadoo magaalada Muqdisho ay ka socoto diiwaangelinta iyo shahaadaysiinta xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedyada dalka Ismaaciil Yabro Xasan wararka muuqaal baahiyaha SBTV magaalada Muqdisho.